kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweynaha ku xigeenka dowladda Puntland mudane Axmed Cilmi Ismaan Axmed Karaash ayaa maanta daafuray qorista buugaagta dugsiyada sare ee dowladda Puntland. Munaasabada daafurka waxaa ka qayb galay wasiir dowladaha, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, maamulayaasha iskuulada, macalimiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waaxda tayo dhowrka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada manhajkan maanta ay daafureen. Aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaan wasiirka. Runtii fikirka hal ahaadaan madaxda sare, laakiin waxa weeyaan wasiirku arrintaasi riya ahayd. Marka hore waxaa ka dhammeeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxda kale oo ugu horeeyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba. Runtii manaha waxa weeyaan arrintaasi guntiga ay dhisha iskaga dhigeen. Waana u mahad celinayaa dhammaan howlwadeenada kale ee agaasimayaasha iyo kormeerayaasha iyo madaxda kale madax qeybeedyada wasaaradda waxbarashada kulli wax weeyaan, iyagoo xeerinaya dadaalka iyo dhiirigelinta madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada ayay gunta dhiisha iska dhigeen. Riyadaasina waa ka dhabeeyeen maanta wax weeyaan buugtii mar dhow waxaa halkaas manaha iskuulaadka ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka qaybin doonaan buugaagtii oo daabacan bay ka qaybin doonaan insha allahu. Sanadka dambena iyadoo dhammaystiran baad buugaagtii baad qaybin doontaan insha allahu. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa isna dhankiisa sheegay in ay wadaan qorsho ay ku soo gabagabeynayaan manhajka waxbarashada ardayda Puntland 2022 ayna ka go'an tahay ka wasaarad ahaan horumarinta waxbarashada Puntland. Wasaaradda waxbarashada way ka hirgashay madaxweyne warbixintii ku saabsanayd manhajku sida uu soo bilaabmay iyo halka uu hadda marayo iyo ku talagalka iyagu inuu yahay sanadka 2022 dhammaadkiisa in ay noo soo gabagabowdo dhammaan manhajkii loogu talagalay ardayda Puntland. Waxaan rabnaa insha allah in uu sidaa ku soo gabagaboobo. Macnaheedu waxa weeyaan waqti xilliyeedkeeda aynu inagu hadda joogno tiigsigii iyo wixii tiigsigii ay tiigsanaysay wasaaradda waxbarashadu in uu halkaas ku soo xidhmi doono, intaa wixii ka dambeeyana ay noqon doonto in marba sannada markii la joogaba dib loogu noqdo, review la sameeyo. Sida hadda agaasimaha tayo dhowrka uu ka sheekeynayey, arrintani waa arrin mar hore soo bilaabatay 2011, maanta iyo sanad labadii sannadood aynu joognay aynu xaqiijinay ardaydeennu inay helaan buugaagtii ay wax ka baran lahaayeen, ay noqoto manhajkaasi dadka aynu soo saarayno aynu naqaano nooca dadka ay yihiin, aynu reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed u soo saarayno. Ay ka muuqanaysaa sida aynu dhammaanteen ognahay manhajka aynu ku tababarayno bay aqoontoodu noqonaysaa, akhlaaqdoodu noqonaysaa, ummadnimadooda iyo dadnimadooda iyo inay ummadda tan hoggaanka u qabtaan manhajka aynu maanta u dejinno oo u qorno bay noqonaysaa. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa ku bogaadiyay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare shaqada wanaagsan ay ka qabatay kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo diyaarinta qorista buugaagta dugsiyada sare ee Puntland. Farxad weyn ayaa inaan markii labaad halkan aan ka soo muuqdo, isoo taago oo daahfurka aan idinkala soo qayb galo. Tii hore ahayd baan u maleynayo waxbarashada dugsiyada hoose, maantana tii sare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan macalin ma ahayn oo maxay tahay, laakiin tacliinta waa jeclaan jiray iyo wasaaradda. Wasaaraddu waa nasiib wanaagsan tahay, aad bay u nasiib wanaagsan tahay marka loo eego madaxweynayaashii hadda kala dambeeyey. Runtii macalimiin bay ahayn, Cabdiweli macalin buu ahaa oo kale labadii madaxweyne ugu dambeeyey macalin buu ahaa, Mareykana jaamacadaha Mareykanka wax ka dhigi jiray, markii ka horna macalin buu ahaa. Siciidna waa macalin oo meelahan maxay tahay isagu dee iskuulladan buu dhigi jiray. Wasiirada soo maray waa macalimiin, waliba macalimiin wanaagsan. Wasaaraddu Puntland waa wasaaradda tan waxbarashada. Marka maanta daafurkan aynu ka qayb galay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay
macnaha uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay waxa wasiiradii iyo agaasimayaashii baa ka soo sheekeeyey waa hawl adag runtii hawl adag waxaan ilaaway inaan ku daro kambariga maalgelinayay ama kambariyaasha maalgelinayo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wasaaradda iyo dowladda waxaan leeyahay qolyahaas oo kale wixii waxtar wax u geysta waxa noocaas ah il gaaraa lagu eega priority baa la siiyaa annaga hadda ma dabcan waa isla garanaa Maraykanka cabdullaahi waa ka yimi cabdullaahi wasiiradu way ka yimaadeen anigu waxa rag baa la yidhahaa kuwii Fiidnaam ka soo dagaalamay qadargalaasi warbaahinta dowladda igarowe marka fatarankaas anigu imtixaan baan la galay qaar marka waa lay reebay anoo islaha waad ka fiican tahay baa la yidhi fatranka kaasaa maxay tahay qofka ya fatranka feerasta marka feeras waa inay noqdaan wixii waxtara kambaniyaashu waxbaa dowladda qudheed waxbay dhaqdhaqaajisaa kontaraagee bixitaa hadday doonto hawlay bixisaa kuwaasoo kale waa in brioritiga la siiyaa la dhiirigeliyaa waayo waxbay gashadeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aadna wa u salaamayaa waxaan qabaa wasaaradda tacliinta iyo tacliinta inaynu isugu tagno sida kuwa kan qoladani ay u maalgelisay kambaniyaashan waaweyn ee saraha aada u dhaadheer taageraya waxaa wasaaradda wax ku filnaa laba bulkeyti waa ay ugu soo tuuraan baa ku filnaa lahayd mogta waxaa dheer uma baahna ha haysteen laakiin laba bulkeyti oo kuwa ka mid ah haddii wasaaradda loo soo leexiyo runtii wixii ka dhiman wasaaraddu way gaadhahayd aad iyo aad baad u mahadsantihiin wixii macnaha ay lahayd waa laga sheekeeyey inaan inoo daahfuro ku dhawaaqo inuu inoo daahfurayo maanta waxaan rajaynayaa inuu buwaagtaa iyo manaahiijtaas oo iyo buwaagtaas oo safan oo ah inoo dhammaystiran inaynu markan markiisa kale aynu maxay tahay ku kulmi doono